Everyone came back. Everyone who died or went missing, they're back. And they're looking for us. Oh. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والد السلام دمانتين ميل والبات يوكتان ما انتو حندين ولا شيكو ما هي شيكو معان ما انتو حندين ولا مصيبو تيو ياكو بانيت ما قارد دان اللواي ما احن ان لواي ما قارد اقيب كمت اه اما ان لواي داد كيدي ايه وحا لواي دمان وحا كستي وكرسوكنا ما قارد داس اما تولي داس كسو دواي دا الموضوع انا ما waxaa muhiim ah marka hore inaad ogaato dhammaan dhacdooyinka aan ka sheekeyn doono inay dhammaantood dhaceen hal bil gudahood. Bishaasna waxay ahayd bisha 8-aad ee lagu magacaabo Agoosto. Dhacdadan waxay ahayd mid dhacday Agoosto 1952. Maalin ay bisha ku beegnayd 17-ka Agoosto 1952, dhul gariir ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Kansas, kaasoo ahaa mid lagu qiyaasay 7.9 cabirka dhulgariirka. Waxaana la ogaaday in dhulgariirkaas uu ka dhacay magaalo ka mid ah magaalooyinka gobolkaas ee Kansas. Taariikhdu maray ku beegnayd 17-ka Agoosto 1952, abaar saacadda maray ahayd 9 saac oo habeennimo amaba 3-dii habeennimo ayaa waxaa dhulgariir laga dareemay gobolka Kansas dhammaantiis ama gobolka Kansas oo idil. Yacni waa laga dareemay oo keliya, balse wuxuu ka dhacay qayb ka mid ah gobolkaas, waxayna ahayd meesha uu ka dhacay meesha sheekadeena u socoto oo lagu magacaabo Ashley. Ashley maxay tahay? Ashley waa tuulo yar ama degmo yar oo ku taalo gobolka Kansas. Tuuladaas waxaa degan keliya dad beeraley ah oo beeraha ka shaqeysta. Sidoo kale tuuladaas ma aysan lahayn adeeg dowladeed, yacni saldhig iyo waxaas kumaysan yaalin. Keliya saldhig hadii u baahdaan waxay wacan jireen saldhigga ugu dhow oo ku yaalo magaalo ayaka deris la ah oo lagu magacaabo Hays. Yacni magaaladaas ayay ka tirsanaayeen sida yacni markaas la xisaabinayo iyaka. Iyakuna waxay ahaayeen dad iska beeraley ah oo meeshaas cidlada ah iska degan. Qalalaasahooda iyo buuqoodana uu iska yaryahay. Meesha uu ka dhacay dhulgariirkan waxay ahayd meeshaas aan soo sheegnay ee Ashley. Markii subaxdii la gaaray ee booliisku imaadeen magaaladiina, keliya waxa ay ugu imaadeen god weyn oo meesha ku qodan oo dhir ahaan gaaray 500 mitir. Guntiisa ama hoostiisana aan la qiyaasi karin. Dadka markay qiyaaseen ay ku qiyaaseen wax ku dhow 1 kilometer, yacni 1 kilometer ay hoos u qadan yahay, dhirirkiisuna waa 500 mitir. Booliskii waxay sameeyeen baaritaan badan oona wax raad ah aan lahayn iyo wax macno ah. Waxaana la waayay dhammaan dadkii ku noolaa meeshaas oo dhammaayeen ama ay gaarayeen 700 qofood. Cand 700 qof ku dhawaad ay ahaayeen. Marka su-aasha la isweydiinayo waxay tahay xaggee ka baxeen 679 qof? 12 maalin kadib markii laga soo wareegtay dhulgariirkii horeeto, taariikhduna ay tahay 29-ka isla bishii Agoosto, waxaa dhacay dhulgariir labaad oo lamid ah kii horeeto. Markii uu dhulgariirkii dhacay waxaa meesha imaaday sidii hore camal booliiskii iyo dadkii ayaa isku soo cararay. Markii meesha la imaadana waxaa loo imaaday meeshii oo loo malaynayay inaysan weligood waxba ka dhicin, weligood inaysan magaalo noqonin. Yacni dhulgariirkii hore waxaa sheegnay inuu meesha ku qodnaa god weyn oo dhirirkiisu gaarayay 500 mitir. Hadda markii loo soo laabtayna meeshii maba lahan wax raad ah, godna aanay jirin, wax magaalana aanay jirin. Meeshuna ay tahay meel aan weligeed la degin oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa inaad dhaho dadkaas waxaa laayay ama waxay ku dhinteen dhulgariirka. Waxaanad la yaaban tahay sida qaabka cajiibka leh uu dhulgariirkaas ku dhacay, balse sheekada intii badneed waa ay dhiman tahay. Isku day inaad dhammaysato sheekada, intii muhiimka ahaydna waa ay dhiman tahay. 8 bari uun ka hor dhulgariirka inta uusan dhicin, markii taariikhdu ahayd 8-da Agoosto isla sanadkaas, waxaa booliska soo wacay nin sheegaya inuu joogo isla degmadii amaba tuuladii aan hore usoo xusnay ee Ashley
wuxuuna sheegay inuu ku arkay cirka wax la yaab leh oo ka duwan dayaxa, yacni duleel yar aan cirka ka arkay ayuu dhahay oo madow. Waxayna saacadda markaas ahayd 1 saac oo habeennimo. Daqiiqado uun kadib waxaa booliisku soo baxay dad badan oo joogaan isla meeshaas, waxayna sheegayeen isla wixii uu sheegay ninkii horeeto. Wuxuu leeyahay cirka ayaan waxaan ka aragnaa wax yar oo madow oo aad moodo duleel. Booliiska arrinkii waxba kamaysa soo qaadin. Markii subaxdii la gaaray ayay hal nin u direen, waxayna dhaheen orod soo fiiri ama soo hubi waxaas la sheegayo. Ninkii askarigaha waa uu soo baxay, wuxuuna soo aaday dhankii iyo tuulada. Tuulada iyo magaalada lagu magacaabo Hays kaliya waxaa aado hal waddo, halkaas waddana waa hal waddo oo toosan oonan lahayn wax leexleexda, yacni leexleexad iyo waxaas ma lahan. Waddadan waa ku fuuleysaa ilaa dhammaadka magaalada kale ku gaaray moogiye, leexleexad ma lahan. Ninkii booliiska ahna waxa uu arkay arrin la yaab leh. Markii uu baxay uu baabuurkiisa qaatay uu waddadii qaaday xogoho, markii uu socday wuxuu haddana dareemay inuu waddadii dib ugu soo laabtay. Waa uu socday socday, markuu wax yar socdaba wuxuu fahmayaa waddadan inuu hore u soo maray, yacni meeshii ma gaarayabo, yacni ma maanta inuu soo bilaabanayaa, yacni sida inay magaaladu wareeg camal la wareejinaya camal. Waa uu ku wareeray, waa iska dhaafay, wicitaankii ayaa soo batay. Waxayna sheegayaan dadkii in duleelkii yaraa ay sheegayeen oo uu sii weynaanayo, yacni duleelka uu sii weynaanaya ayay leeyihin, aada ayna u qaylinayaan. Cabsi zaa'id ahna way ka muuqataa markii ay hadlayaan iyagu. 9 Agoosto mare saacadda ku beegan tahay 2 saac oo habeennimo, booliiska ayaa waxaa soo wacday haweeney, waxayna u sheegtay in cid dhan oo deriskeeda ahayd la la'yahay, yacni la waayay. Waa qoys family dhammaystiran oo full family ah, yacni waa nin iyo xaaskiisa iyo 2 caruur oo ay ka ilaalin, 4 toodiiba meel laguma sheego oo waa la la'yahay. Booliiskan waxay bilaabeen inay digniin siiyaan oo ay dhahaan guryihiina ka bixina gebi ahaanba. Dhibaatada jirtana waxay tahay magaaladii ugu dhoweyd oo Hays ahayd booliiskeedii ayaaba gaari la, yacni booliiski ninkii booliiska hadii uu soo baxo maanta dhan waa usoo laabanayaa, waddadii lagu laabanaa waana hal waddo oo toosan oon leexleexad lahayn. Maalintii xigtay maray taariikhda ku beegan tahay 10 Agoosto isla sanadkii isla bishii, waxaa booliiska soo wacay wicitaan kale ama kool kaleeto oona u sheegayo inay magaaladu dhan tahay mugdi, yacni waxaa la marayaa subax 1 saac iyo 38 daqiiqa, balse ma jirto wax qorax ah, qorax iska dhaafi waaba mugdiba. Arrintuna sidii koreeto waa ay ku cuslaatay, waxayna ku qasbanaadeen inay gaarsiiyaan arrintan dowladda ka sareysa, yacni gobolka inay gaarsiiyaan. Waxaana loo soo diray diyaaraddii ayaa waxay sameysay kormeer, yacni inay kusoo kormeerto meeshii, balse arrinta ugu layaabka badan ayaa waxay noqotay in ninkii diyaaradda wada sheegay in meeshaas ay sheegayeen aysanba ku yaalin wax magaalo ah, yacni waa meel caadi, waa dhul caadi oo siman, magaalo iyo waxaas ay sheegayaan maba arkaba camal. Maalinkii xigtay markii la gaaray bisha maray ku beegnayd 11 Agoosto, saacadduna ay tahay xilli duhurkii ah, yacni 8 saac camal, booliiska ayaa waxaa soo wacday haweeney, waxayna u sheegtay inay aragtay arrin ay la yaabta iyada. Waxay tiri, waxaan arkay gabadheeda oo sameynaysa waxyaaba la yaab leh. Waxaan arkay ay idhahday iyadoo la hadlayso aabaheed oo dhintay 3 sano ka hor, yacni gabadheeda waxaan arkay aabaheeda ayay la hadlaysaa, aabaheedna waxa uu dhintay 3 sano ka hor, aabaheed waa uu dhintay waxuna dhintay 3 sano ka hor, wayna la hadlaysaa, way la sheekaysanaysaa camal. Arrintii way sii cuslaatay, yacni arrintii way sii adkaatay, sheekadana cabsi kale ayay sii yeelatay. Sidoo kale waxay dhahday gabadheeda waa iska baxaysaa iyadoo aniga ila hadlin, iyadoo leh qaabab cajiib ah oo cabsi leh. Sidoo kale waxaad xasuustaan booliiska inuu yiraahday ma jiro, yacni yuusan jirin qof banaanka u baxo, banaanka u baxayna guryihiina ku jira, balse gabadhaas yidhista amar ma maqlayn, warna ma maqlayso, waa ayna iska bixisay. Waxayna raacaysay ay dhahday hooyadeed aabeed ayay raacaysay. Dhammaan caruurtii magaaladuna waxay bilaabeen sida gabadhaas oo kale inay iska baxaan iyagoon amar qaadanayn. Caruurtii dhan waxay la soo baxeen waxyaabo kale oo cajiiba, yacni caruurta amar ma qaadanayaan, dhaqamadooda dhaqamo waxay noqdeen, yacni ay la yaabeen aabayaashooda, waalidintooda, hooyooyinkooda, yacni
arin ay la yaabeen ay noqotay waxayna u soo baxayeen banaanka magaalada arurtii oo dhan yani soo raacayeen dhamaantood banaanka magaalada ay u soo baxeen magaalada sida aan u soo sheegnay iyada dhan waxay isku beddeshay mugdi yani habeen iyada dhan maalin iyo habeen uma kala socon iyada dhan buu wada mugdi subaxdii xigtay maalintii xigtay oo taariikhdu ahayd 12 bisha Agoosto waxaa la waayey 217 caruur ah oo ka mid ah caruurtii magaalada yacni shalayna waxay noqdeen yacni arrin la yaab leh la imaadeen iyo dad cabsi cabsi leh noqdeen halka maanta dhammaantoodii la waayey sheekadan ma aha mid aan aniga maskaxdayda ka sameystay ee waa sheeko jirto meel kasta oo ka fiirsadna ay ku qoran tahay qiso xaqiiqiya yacni sheeko dhab ah qiso dhab ah oo dhacday waxaana meeshaas lagu waayey 217 caruur ah arrintana sidii hore waa ay ka cuslaatay waayna ka cabsi badatay maalintii xigtay bisha markay ahayd 13 Agoosto xilli ay tahay galab 11 waxaa soo wacay booliiska nin oday ah wuxuuna u sheegay in magaalada geeskeeda uu ka bilowday dab yacni dabka caadiga xitaa ma ahan u dhacay dab ka duwan dab yacni zaa'id u gubanaayo kulaylkiisu ka duwan yahay kulaylada caadiga ah booliiska ayuuna ku soo wargeliyey dadkii oo magaalada oo dhan waxay soo wacayeen nambarka booliiska waxayna sheegayeen dabka inuu sii weynaanayo mar ka dambeyso uuna iyaga usoo dhawaanayo yacni naga soo gaara camal balse arrinka la yaab kale waxay tahay ma jirin degmo kaleeto yacni magaalooyin ayaa ku dheganaay tuulooyin kale ayaa ku dheganaay ma jirin hal tuulo ah ama hal magaalo kaleeto oo sheegays waxaas ay sheegayaan ma jirto wax sheegaya cirka ayaa wax madow aan ku aragnaa ma jiraan kuwa sheegaya dabkan ay sheegayaan habeenkan ay sheegayaan oo mugdi ana dad qof u jeeda malahan waa keligood oo keliya yacni waxaaba moodaaba in iyaga meel gooni ah lagu ciqaabayo yacni meel iyaga u khaas ah gooni ah lagu ciqaabayo booliiskana intaas wax ay sameeyeen malah yacni waa 3-4 waxay arrintan socoto booliiskan wax ay sameeyeen malahan yani wax ay qabanayaan malahan waxay qaban karaan diyaarad ayay direen waxbay usoo qabanaysay gaariyaalay direen gaariyaashii meelay aadayaan malahan way soo laabanayaan leh arrintaas cajiib kale markii ay muddo socotay laba maalin un kadib waxaana soo wacay koolkii u dambeeyey ahna koolkii ugu yaabka badnaa sheegaysana taariikhdu markii ay ahayd 15 bisha Agoosto saacadu markay ahayd 3:15 habeennimo waxaa booliiska soo wacay koolkii u dambeeyey wicitaankii u dambeeyey ayaa booliiska soo wacay waxayna ahayd habeenay magaalada joogto iyadoona sheegaysa in yacni inay soo laabteen dhammaan dadkii tuulada ku dhintay qof kasta oo tuulada ku dhintay waa uu soo laabtay qof kasta oo dhintay waa uu soo laabtay xitaa waxa ay sheegtay inuu soo laabtay wiilkeedii yaraa oo dhintay 1 sano ka hor kuna dhintay shil baaskiil asoo baaskiil wata ayuu wuxuu ku dhacay baawur sidaasna ku dhintay waxaana jiro codad laga duubay koolkaas balse yacni xitaa waxaa jiro filimaan laga sameeyey sheekadan ama dhacdadan adi ahaantaada dhacdadan maxay kula tahay yani dhacdadan adi intaanay ku eg tahay koolkaas ay gabadha soo bacday ayaan ahaa koolka u dambeeyey keliya yacni 2 maalin kadibna waxaa ku dhacay dhulgariirkii sidaas ayaan dadkii iyo magaaladiiba lagu waayay waxaana jiraan filimaan badan oo laga sameeyey sheekadaas sidoo kale waxaa jiraan codad aniyo yacni qoraalkoodii oo la duubay waxaan idin maqashin doonaa qayb yar oo ka mid ah codadkaas dabcan codkan waa filin laga sameeyey aan jeclahay balse ma ahan codkii saxda ahaa laakiin ina dhegeysto yacni sidii ay u hadlaysay ayay u hadlayaan yani sida ku qoran bugaagta iyo sheekooyinka ayay u hadlayaan Everyone came back. Everyone who died or went missing, they're back. And they're looking